kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya qodobada daawan doontaan saaxiibyal waxa qayb ka noqonaya Eritrea oo mar kale weerar culus ku qaaday gobolka Tigray khasaare xoogan ayaa ka dhashay weeraradaasi ay ka geysteen meel aan sida uga fogeyn magaalada Makkale ee caasimadda gobolkaasi warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa maxay TBLF uga jawaabtay weerarada Eritrea ee ku qaaday gobolka Tigray waan idin soo gudbin doonaa oo barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibyal Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo difaacay weerarada ciidamada Eritrea ay ka fulinayaan gobolka Tigray waxa uu ku tilmaamay howlgal lagu caawinayo ciidamada dowladda Itoobiya waan idin soo gudbin doonaa beesha caalamkuna war ayay ka soo saareen warbixino iyo xog muhiim ah arrimahaasi la xiriira ayaa daawan doontaa saaxiibyal balse hadii aad nagu cusubtay marka ay kuugu horeysay inaad daawanayso subscribe channel-ka ino saar si share gree muuqaalka oo like saar sidoo kale na gambaleelka furasi ee mar walba kuu soo gaaraan xogaha inoo halkaan soo gelino waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan ciidanka dowladda Eritrea oo garab xoogan siinaya ciidamada dowladda Itoobiya oo dagaal culus kula jira muddo 2 sanadood iyo barka badan jabhada gobolka Tigray ee TPLF ayaa weerar aan loo kala harin waxa ay ku qaadeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya sida uu sheegay afayaan u hadlay kooxda TPLF ergeyga Mareykanka ah oo ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku ogsoon yahay in ciidamada Eritrea ay ka gudbeen xadka iyagoo galay gobolka Tigray talaabadaas oo ay dawladda Mareykanku cambaareysay dawladda Eritrea iyo Itoobiya kama aysan hadlin sheegashooyinkaasi haddii se la xaqiijiyo weerarka Eritrea ee ka dhanka ah jabhada waxay ka dhigan tahay arrin uga sii dareysa burburkii bishii hore ee heshiiskii xabba joojinta markaasi oo jiray shan bil markaasi oo la soo dhaafay dagaal ayaa qarxay bishii November ee sanadkii 2020kii kaasoo daba socday khilaaf soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Tigray ee TPLF ee gacanta ku haya gobolkaasi Eritrea ayaa faragelisay arrinta iyadoo ku dhinaca militariga dalka Itoobiya hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidankeeda intiisa badan dib ugala baxday sanadkii hore afayeenka TPLF ka taajureeda ayaa waxa uu sheegay in dagaal xoog leh uu ka socdo dhowr deegaan oo ku yaala xadka uu gobolku Tigray la wadaago dalka Eritrea. Eritrea waxay ciidankeeda oo dhan keenaysaa halkan iyo xitaa kuwa kaydka ahi. Ciidankeennu waxa ay si geesinimo leh u difaacayaan meelaha ay ku sugan yihiin, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay habartiisa Twitterka, isagoo intaa raaciyay in ciidanka Itoobiya ay sidoo kale qayb ka yihiin duulaanka. Ergeyga Mareykanka ee gobolka Geeska Afrika Mark Hammer ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu la socday dhaqdhaqaaqyada ciidanka Eritrea ee xuduuda aad baan uga walaacsanahay waana cambaareynaynaa joogista ciidanka Eritrea ee Itoobiya arinta umbay si qasaysa waxaana uga sii dareysaa xaaladda markaasi horey u murugsaneyd ayuu yiri Mark Hammer kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka malaayiin kalena way ku barakaceen gelista gobolka Tigray waa mid aad u xaddidan wayna adag tahay in laga helo warar madax bannaan oo xaqiijinaya arrimaha ku saabsan dagaalka laba shaqaale oo kuwa gargaarka ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inuu dagaal xoog leh ka socdo xuduuda hase yeeshee aysan xaqiijin karin in ciidanka Eritrea ay u soo gudbeen gudaha gobolkaasi Tigray toddobaadkii hore Tigray ayaa tabisay in markaasi Eritrea ay abaabulaysay militariga kaydka ah si ay ugu xoojiso ciidamadeeda ogeysiiso la xiriira abaabulkaasi ayaa laga qaybiyay magaalada caasimadda ee Asmara magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Karen magaalada galbeedka ku taala ee Tisinay iyo meelo kale oo dalkaasi ku yaala sida ay sheegeen goob joogayaal ku sugan gudaha magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea tan iyo inta uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Ahmed waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada haya ee TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigreeda oo ka mid ah afarta xisbi ee ku bahoobay xisbiga BB oo horey loo oran jiray EBRDF waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhawaad 27 sanadood hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Mel Zenawi
أبي أحمد مركي حلك لو داريي تلابو ينكي وغو ريي أو قادي وحا كمدها إنو محابيس تسياسيات وسي دايو عدادس كا شعب كا اللغو هايي هلا جوجيو معارض كا قدها إيه ديبادا كرغداغينا وعفسو في ديي كدبنا وهشيس لقالي سياسة دمركاسي هادالكا إنو فرفرب تلابوين كاسي هوردان أيي أكبي ديدان حزبiga إيه ديغان كتكريغا انتبا سوابها النصوص عدا أوغود هشيس كيرات ترياه او لقالي او اللغو صواف جري علاد دي مدادة دير او لحيس إتوبيا إيه إرات تريا او يواركين إن قومية دا تكري كوتا هاي هالي سياسة داد ما دام إيه علاد دي سوابا إيه أسمرا إيه وابورين حزبية دا سياسة داد غار او أيو أركين إن أي مركاسي يهين أرقاقي حسوه او أي مدنايد إن هشيس آن للاقلين سيدين تا محابيس تا سياسة داد ويو أركين إن مدح دي تكريغا سياسيين تاسي بادن كود غعانتو دا كوحري إن أي علاد أبو ريسو قبل كا تكريه قودهان وحا لغا جاري أديجي دي أساسي غوها نلوشا إيادونا عنا قبطين حوق لأي سارتي دولة دا دالكاسي إيتوبيا كدب مركي أي دقال دو مركاسي ألكا كب اللودين هيادا قدو دا حقوق دا آدنها إيامناستي انترنشنال أيا وحا إشاعيسي إني حقيقي سي حسوق مركاسي كرد عي قبل كتكري اي وقوي قدال كايتوبيا كاسو اي شاكتا إن لغو ديلي داد بادن او اي سورة قلتاي إن اي غاران بقلال روح وحان حقيقي ناي حسوق لوغ يستي داد شعبه او آدو بادن كواسو اموغ دي إن ايهين داد مغالة دا كحماشا او آن سنب اغو لغ لهين هول قل كملتري سعودا تاني وا مصيبة نحذين له او انت اي لأكتاي وشيغي كارو وقتيغ او كليا ما دام اديجي اسجارسين تا اي قبالكا تكريه او ولي حرين يهي ايو يري ديبروسي موچينا او اه اغاسيمها امنستي انترناشنال اي باريغ اي كونفورت افريكا سرقالكا واهد ليه ادا ايا واحا او دالبادايه اينا سيدا او قردق سياها بادن اديب لوغو فاسوحوها خادكا اسجارسين تا اي ديگان كاسي دولاد دوا اينا ديبو سو عليسو اسجارسين تا قبالكا تكريه si wax looga ogaado ficilada ay militarigeedu ka sameeyaan gobolka loona xisaabtamo iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bani aadanimo oo ay sameeyaan hay'ada gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanaha Amnesty International waxay si walbaba markaas si wadi doonta inay wax kasta uu adeegsato diiwaan gelinta lagu sameeyo xaaladda iyo sidoo kale bandhigida xad gudubada ay sameeyaan dhinacyada uu dagaalku u dhaxeeyo ayu hadal kiisa si raaciyay Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay sawirro iyo muqaalo laga soo qaaday meedad oo la soo gaarsiyay ay markaasii u adeegsatay qalabka satellite-ka ayna xaqiijisay in waqtigoodu uu yahay 9kii bishan aynu ku guda jirno ee September goobta uu xasuuqaasi ka dhacay ayay hadda ku sheegtay magaalada Meykadra oo ku taala dhinaca galbeed ee gobolkaasi Tigre waxayna ka mid tahay meelaha uu sida aadka dagaalku uga soconayo waan arki doonaa daawadayaal wixii warar ee ku soo kordha dagaalada ka soconaya qoyiga dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigre oo isku hayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa dawladda Ethiopia oo isku dhinaca oo ka soo horjeeda jabhada TPLF hadii aad nagu cusubtay marka ay kuugu horreysay inaad daawatay subscribe channelka inoo saarti share gree muqaalka oo like saar soo kalena gambaleelka furo si ay mar walba ku soo gaaraan xogaha inoo halkaan soo gelino waan ku maasantahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba inta aan warkankiisa kale inoo ku kulmi doonaa saaxib yar sida ayuu nabadgelyo.